xamsow hawshan yaa watay in lacagtan la siiyo dad noocya baa watay dad gaara baa watay oo magaalada joogo. Dee magacooda lama sheegi karo, laakiin magaaladun bay joogaan oo Soomaaliland u shaqeeyaan biya. Soomaaliland bay u shaqeeyaan. بسم الله الرحمن الرحيم أنا مقعد يا حمسة موسى شامع ألكن وحن ألكن شركة وقبني بولاتشي سان بحين أنه أيان دويد با وحن وقلني خلط كي إن انكسو لابنان دونا معني داتكن إر إس سي آدي آد بنو سلامي يا كل ود ملك ساي كيوغان داتك بلادن كان خلط كي وقلن She like the way I like a Mary, like a Mary. Billie Jean, Billie Jean. I'm Christian Dior, Dior. I'm up in all the stores. Dad gaar baa watay oo magaalada joogo. Dee magacooda lama sheegi karo, laakiin magaaladun bay joogaan oo Soomaaliland u shaqeeyaan biya. Soomaaliland bay u shaqeeyaan.